الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. وحين قدم بيا حديثك أنس بن مالك يكون صاب صنع النبي صلى الله عليه وسلم ينو الرخصي عبد الرحمن بن عوف في زبير بن عوام أنا يحرر تحدان مسألة أيها هل كان مسائش الوصف وقاضة كم إذا وحيكو صاب صنطه حاران ملسك الدوين كرام الصلاحان مسألة كل يحاكو كشرة حقا خلاف مقال باكو كشرة مسألة كل علماء قار كود رأي ودو كوكا للدوين هاي لكن سيدة صحيح وحي تهي أشياء دي نص قصة أرورتي موياني وحكالو حاران ملسك الدوين كرام حانا الدليل حديث النبي صلى الله عليه وسلم فتداووا عباد الله ولا تداووا بحرام الدومة دي لها يستوية وحرنها يسكد دوينينا وحكى له الدليل حديث مسلم صحيح كسوري النبي قال السؤال عليه الصلاة والسلام خمري الدواء لغي يلان آيو والدواء هان لصم يسان آيو قال هي داء وليست بدواء والنبي قال صلى الله عليه وسلم عذروي الدوامة عبد الله المسعود وحولي إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم إلى هاي الدواء دينا كما يلين وحيدين كحاران تنمي مركا ساسا أودي الشيء حاران لسكم الدوين كارو رخصة وحلوها هي مسألة دان قصة بسان حريرت مسألة كان علماء غاركود وأدري شدان علماء وقبتا إن وحا هيرب كود اللعنا كاديد ودا إني تهي حديث قصة بسان النبي صلى الله عليه وسلم أمري إن وقلاء أمري كاديد قيلة إعانه إسا إن يسكو درصدان قدر ير أو كاديد قيلة كمدة إعانها قيلة إن يسكو درصدان دودنا أي عبان تالفت هذا علماء قار هل كما كسو أروريان وعد أقبطة إن مركا كادي ذا قيلو أي تهي نجاسو وحيران أيان وحلو رخصي إن يسكو الدويان بالو رخصي لكن علماء عرانا يستمر كهرباء ما أها نجاسا ما أها باب كان مسو قلين أيان مركا لبدا وچينا وحف في عن وچيقاس إن أنا هل كان لسو قلين أي في عن وي حتى لو مشيقين مركا إني مركا استعمالان دبديد إني أما كاف دخذان أما مركي ساحة مركا وحي كودة داتا إنه مركا إسكان نظيفيان إيه وحلم إذا مدى الله الشغيمة مركا عموماتك على كل حال وحلقة قادنا إيه إنه حران لسكد دوين كرين لكن مسألة ذا نساسة اللو غريبية وحكا لها دي اللي هلو دي اللي الشيق إيه ومسألة خاصة أولا غريبية لكن عموم كالله هيسانا إيه أصل كوحي تهي وإن لسكد دوين فتداووا عباد الله ولا تداووا بحرام ولا تداووا بحرام أي مركا الله يسنى عموم كاس مركا تنوح النغول يسمى من قبل الاستثناء إلا وحكى للشراء الأصلي الاستثناء بس الأصل كذا استثناء كذا مركا وحين نغول يسمى تنوح لقى صور هذا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب وحو يلي وحي أحيد أموال بني النضير قال ذي يهود هيدا بن نذير لورن شري حوله ذو وحي أهاين مما أفاء الله على رسوله وحي لها يسع عليه رسول كيسا صلى الله عليه وسلم حما لها وقال ذي لها يسع عليه النبي صلى الله عليه وسلم أي كم إذا ومما لم يجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب أو مما لم يجف علي مركا أيهين أما حال أي كم ديهين وحان يكو إريين مسلمين تو هلتان كالهلا أيو فرداء إيو مركا قاديد كالو أو لفولو مدن بأين يكو إريين ركاب كوحلو قدشي ده واسيدة مركا قيل أو كالا مركا إن قاديد لغدك تو الله صفولو يعني مركا قيل قاديد لغدك تين لغو بادي الدون ولغو راديو أي ركاب كو نغنيا مركا وحايا هايين وحايا مسلمين تو فرداء إيو ركوبة قيلة مد النبأ أين كؤرين هلست لهلي وكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصا وحين أهيد مد رسولك صلى الله عليه وسلم الصافئة حلاسي وحي أهيين وح رسولك صلى الله عليه وسلم صافئه أقارة نعاسه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعزل النفقة أهله السنة وحانشر النبي صلى الله عليه وسلم يعزل مد مركة وحي سارة نفقة أهله السنة حولها وحكى ساري شري وحي أهل كيسو مصروفان أيان أما أيقوضان أيان
مدة النضاء، ثم يجعل ما بقي في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله عز وجل. انت ادب ادو حكي يري وحا صوهرا وحولها فايقا كمدا في الكراع قاديد كإنو كيالو معنى قاديد وكلئ اللي قوئي بيو سيدا وحوية فردائي مركا ركوبو قيل أه إن لقوئي بيو يو السلاح هب إن مركا لقوئي بيو يعني هبك يمركا وحوين قاديتك يكيري تري عدة في سبيل الله عز وجل ديارين او ديارين ايو الى حي وددي سو جهاد كا او ديارين ايو ايو سيدا او كيري تري ديارين او ديارين اي اودد جهاد كا او ديارين ايو ايو مركا سيدا او كيري تري القران وحل الى هدا وفرضها هي جيلوي هي جيله ويان عددنا وحي تهي ووح الله دياريو يعني مركا دقالك أما ها ها تهب أما ها ها تقاديد الله فولو يعني مركا دقالك الله فولو ها هاتي حديثك وحا سوري بخاري مسلم بنو نظير وحي أهايين قبيل كم إذا قبائش يهوديد صدح قبيل أو يهودا أي مركا أقاقارك مدينة دقنا مركا وحل كلورنشر يا بنو نظير يا بنو قينقاع يا بنو قريضة سسلورنشر مركا قرادة بنو نظير ليلة هدو يغو هشيسكي أي تبيين نبي صلى الله عليه وسلم لمان يهود مركا أغار كادقان هشيس بولاق علي مركا هرى والي هشيي عهدي باكر لحيي مركا عهدي قي واحد تبيي قرادة مركا بنو نظير با تبيس فرا بنو نظير مركا عهدي قي تبيين وحلقو السمايي جلاء بالقو السمايي المركا الله رارو sida qolada kale ay marka walaalaha ahaayeen banu qurayda la yiraahdo ku dhacdo kale ay kuma dhicin iyagu waxay marka dhacday balankii markay jabiyeen waxa lagu sameeyay jalaa suuratul xashr wa talayna u sheegay dhufaysiina meesha way ku lahaayeen warigoodna may filayn laga saari doono meesha laga barakicin doono may filayn marka waxa lagu sameeyay in markay heshiiskii jabiyeen yaani marka la weeraray kadibna marka waxay dhufaysiyadii markaa ay ku gabadan iyo dhirtiiba oo tii dhirti qaarkood markaa la goynayay oo ka mid a markaa waxaa geetimireedyadii markay gabood ka dhigteen ay ku gabadeen ay kusoo degaysay aayaddii maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidin illah aayaddaas ay kusoo degaysay kadib markii dambe waxay noqotay in markaa la yidhaahdo markaa waxaa guura oo ka baxa markaysa meeshaa deganaydeen yacni beerihiinnii iyo guryihiinnii iyo waxoo dhanba wax markaa awr idiin qaado ka qaata dadna markaa saa ku baxa saasaa lagu saara yacnii gaalnimadii ay ku sugnaayeen waxa markaa ka dheeraada iyagoo gaalaha buu nebigu la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam markaasay khiyaanaad samaynayeen yuhuudana waxaa lagu yaqaanaa qadri waxaa lagu yaqaanaa ballanfur waxaa lagu yaqaanaa khiyaano markaasay waxay doonayeen markaa intay gaaladii u tagaan inay yidhaahdaan kusoo duulo soo weerara annaguna waxa weeye waa idinla qabanaynaa yacni khiyaanaad noocaasa oo ballanfur ah ayay markaa samaynayeen ku kacayeen marka qoladani saasaa markaa lagu kiciyey dee maal badan bay ka tageen maalka noocaasa waxaa la yidhahdaa fay baa la yidhahdaa xoolaha gaalada laga helo waxa weeye nooc waxaa la yidhahaa haniimo noocna waxaa la yidhahaa fay baa la yidhahdaa noocna fay ayaa la yidhahdaa ghanimadu dagaal baa laga helaa oo waxa weeye xoolo dhib iyo de markii isagaa dagaal iyo yacni marka waxaan yacni lagaga dhacsaday gaalada marka kaa waxaa la yahaa ghaniimo sida ghaniimada loo qaybinaayo aayatul anfaal baa sheegays yani waxa weeye shan madax loo qaybinaayo oo shantaa madax hal madax loo qaybinaayo shan meelood haddana loo sii qaybinayo waclamu annama ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuul walidi lqurba aayaddaasaa markaa sheegays marka khumusul khumus ayaa rasuulku sala allahu alayi wasalam qaadanaya khumus khumus kalena marka waxaa la siinaya qaraabada nebiga sala allahu alayi wasalam khumus khumus kale agoonta yacni wahaakada lilaahi waxa weeye waxaa loogu furtay ila culammadu litabaruk ayaa loogu furtay qismi gaar oo marka isaga markaa lixaad isaga lama siinayo looma gaar yeeriyo qismi gaara looma gaar yeeriyo shantan markaa loo qaybiyey aayaddan فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل يعني هو شن ميلود أو خمس الخمسة
bimacnaa hal shanaad baa shan meelood loo sii qaybinayo, shan madax ma loo qaybiyey xoolihii furka ahaa ee gaalada dagaalka lagaga furtay iyo xoogga, shantii meeloodoo loo qaybiyey afar meelood halkan dhig mujaahidiintaa loo qaybinayaa. Hal shanaadkii ka midka ahaa ayaa shan loo sii qaybinayaa, markaasaa la siinayaa hal shanaad hal shanaadkii rasuulka sallallahu calayhi wasalam, mid kalena qaraabada nebiga sallallahu calayhi wasalam, mid saddexaadna agoonta, mid afraadna masaakiinta, mid shanaadna kuwa socdaalka ee safarka. Fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidil qurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Waa shan meelood oo min khumusul khumus ah. Afartii markaa waxa madaxa kale waaweynaa waxaa loo qaybinayaa ciddii markaa dagaalka iyo jihaadka ka qayb gashay ayaa loo qaybinaya. Marka ghaniimada sida loo qaybinaya saas, faygu isagu waa xoolo aan dagaal lagu furan oo wax dagaala laguma furan, ee wuxuu noqonayaa in markaa waxa gaaladii marka lagu duulay kaba carareenba dhibaato badanna muslimiintu uma marin, dagaallama qabsan, waa baqeen, dabadna waa ka yaacin. Waxaa la mid ay yidhaheen culammadu waxyaalaha kale gaalada laga qaado hadday tahay waxa weeye jizyada laga qaadaayo ahludimaha, iyo hadday tahay yacni cashuurta laga qaadaayo gaalada markaa waxaana xarbiyiinta ah, hadday tijaar iyo wax ka yimaadaan waxa laga qaadaayo, ashyaada lafteedu waxay haleelayaan faygii bay haleelayaan siday culammada qaarkood ay maraan. Marka xoolaha fayga la yidhaahdaa waa xoolo aan dagaal gaaladii laga qaadin iyo dhib. Marka ma isku si baa loo qaybinayaa fayga iyo qaniimada? Jamaahirta culammadu waxay leeyihiin maayo isku si loo qaybin maayo. Imaamu Shaafici isagu waxa uu yidhi qaniimada iyo fayga isku meel baa la marinayaa, waayo mid walba waxaa la sheegay noocyadan waa la tilmaamay. Maa afaa allahu cala rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Marka noocyadii laynoo sheegay aayatulanfaal laynoogu sheegay ba halkana lagu sheegay falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, intaa in la eg baa laynoogu sheegay haniimada. Saasaa awoodeed Shaafici isagoo labada aayadu eegaya wuxuu yidhi fayga iyo haniimada mid walba yukhamas, shan madax baa loo qaybinayaa, sida loo qaybinaya waa sida haniimada loo qaybiyaa faygana loo qaybinaya. Laakiin jamaahiru ahli cilmi waxay ku tageen anna alfay'a laa yukhamas, fayga shan madax looma qaybiyo, shan madax looma qaybiyo. In rasuulka loo soo celiya aayaddana laynagu sheegay, xadiiskan laynagu sheegay, wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa. Marka in rasuulka la soo celiya aayaddoo laynagu sheegay, xadiiska laftiisu waa sheegaya. Cumar bnu khataab waxa uu yidhi amwaalu bani nadiir waxay ahayd mima afaa allahu calaa rasuulihi mima lam yujif almuslimuuna calayhi bikhayrin walaa rikaab, yacni wuxuu ilaahay rasuulka u soo celiyey ayay ahayd, muslimiintuna dhib badan markaa umay marin. Wa kaanat lirasuulilahi sala allahu calayhi wasalam khaalisa, waxayna ahayd mid rasuulka u gaara. Rasuulkay u khaalis ahayd waxaa laga qaadanayaa dee inay ka duwan tahay haniimadii. Marka xadiiskaasi wuxuu daliil yahay inaan takhmiis lagu samaynayn, ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam calaa xasabi almaslaxa ugu tasarufaayo, wuxuu doono inuu ka qaadan karo, ciduu doonana wax ka siin karo ayaa markaa laga qaadanaya. Wax markaa takhmiisa ma sheegin, khaalisa ayuu yidhi, khaalisa wa kaanat lirasuulilahi sala allahu calayhi wasalam khaalisa, rasuulkay u saafi ahayd. Yacni muslimiintu laa in markaa loo qaybiyo miday xaq ku lahaayeen ma aha, oo ilaaba ilaa iyo taa in la qaybiyo. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reerihiisa uga saari jiray sanad waxay quutaan, raashinkay sanad cunayaan ayuu xoolaha uga qaadi jiray, uga kaydin jiray rasuulku sallallahu calayhi wasalam eheladiisa iyo xaasaskiisa. Wixii ka soo hadhana wuxuu gelin jiray waxa lagu jihaadayo, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid la fuulayo tahay, mid walba diyaargarow dagaalka ugu diyaargaroobayo daraaddeed ayuu saa u yeeri jiray. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay inaan fayga shan madax loo qaybinayn sida haniimadoo kale, ee rasuulku sallallahu calayhi wasalam qadarku doono ka qaadanayo, inta kalena jihaadka uu gelinayo ayuu markaa xadiiska u daliil yahay.
وانا سيده جماهيرته علماده كو تغين ساساودد اي اهل العلم قاركود waxay yiraahdeen شافعي عيد اوغه ريسي لما اوغا قولكا كو سابسان فايغا شان مدح با لو قيبنيا ابن منذر waxa uu yiri لا يحفظ عن احد قبل الشافعي قال ان في الفيء خمس الغنيمه لما اوغا اما لما حفظين عيد الشافعي كو ريسي inay tiri fayga waxa ku sugan khumuska qaniimada oo kale cid shaafici ka horeeyay warka laga ma hayo wa akhbaru umar tadullu ala ghayr ma qalahu shaafici ahadithan marka waxaan umarna sida hadiiska inuu soo maray waxay ku tusinayaan sida shaafici sheegay si aan ahayn saasay ku tusinayaan marka saxdu waxay tahay qawlka sawaabka ahi wayna fayga sida qaniimada loo qaybinayn حديث كان بان فصل أهو مسألة ذاك العضين وحيالا لقى قادنا يا حديث كو حكم ذا إن مركا راشين لك يتصدو ومدل لو كيتصدو سير راشين كان لو مصروفتو إن التوكل كهور يمنين وإن النبي صلى الله عليه وسلم وكرهيره سي يحاسس كي سي أكيدنا يا راشين عنان توكل كينا تاسم الديدي متوكل كي ديدي سي يتلصارت كإله إلا تلصارنا يديدي سي وكهور يمني سي ماه waxa laga qaadanaya cidii markaa waxa ay ballanka burisay ee markaa lagu sameeyay jalaag ee laga saaray markaa meeshii ay deganaayeen in waxa way xaqi dhulkaas ay ku lahaayeen inuu dhacaayo ay noqonayso markaa waxa dhul markaa waxa way muslimiinta ku wareegay wax dulmi iyo lagu sameeyay ma jirto marba hadii kufriga ku darsadeen inay ballamadiina buriyaan oo nabiga sallallahu alayhi wasallam ay la diriraan ama ay dagaal soo abaabulaan waxay noqonayaan يعني حقوق أي مركا دولكا إيو حولها كليهين ما تشريسو واحد دولم إيو تاس مركا كتشرين ما تشرين لغا سارة دولكو دي حولها دينا فاي لغا ديغو واحد دولم إيو كتشرين ما تشرين وحاو أها أرن حق أيو أها تعدق إيو حد قدبك إيو حمانتا إيو إيو الليمي وحاكرو لغا قادنا يهود عدد من هيد غدري يبلنبرين يخيانو تاسنا حديثك نواك تسنى يا حديثك كلابان قريدا كسابسنا نواك تسنى waxa kale laga qaadanayaa wixii baaqi ah soo hara in la gelinayo waxa jihadka loogu diyaar garoobayo haday hub tahay iyo haday gaadiid jihadka loo koro tahay mid walba oo loo raaco waxa kale laga qaadanayaa jihadkii deen loo diyaar garoobo wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah masaa'ishaas ayaa laga qaadanayaa an abdullah ibn umar radiyallahu anhuma qala ajra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma dhumira min al-khayr min al-hafiya ila thaniyati al-wada' قال وحول أجر النبي صلى الله عليه وسلم النبي هو أردسيي وأريي ما ضمر كي وحوي يعني لقى شيسيي ومن الخيل فرضها كم إذا تضمير كوحوي هي فرضها مركه هوري مركه آذ لو داتشين يا مركه سي آذ مركه أناحيان مركه آذ أشش لاذان وآذ أناحان وآذ حوغيستان أياد نوح القسمين يا إن مركه calafki loo yareeyo oo wax yar maalin kasta la siiyo waxa la doonayaa baruurtan badan inay ka dhacdo marka hore waxa loola rabaa inay xoogaystaan haddii caatay yihiin itaalkoodu ma badna waxay xamili karaan ama iska adkeyn karaanna waa kooban tahay marka waxa la doonayaa inay quwo yeeshaan oo xoogaystaan markaas haddeed marka hore aad markaa inay shishilaadaan oo cayilaadaan ayaa marka hore loo sababayaa oo calaf badan baa la siinayaa marka aad u naaxaan ba haddana la doonaya culayska in laga kala rido si xoogii iyo quwadiina ugu baaqi noqoto ayna u fududaadaan markaa dambe calafka loo yaryaraynayaa baruurta la ridayaa laakiin xoogii baa markaysa markaa u baaqi noqonay tadmiirku waa kas ajra nabiy sallallahu alayhi wasallam nabigu waa eriyey yacni wuxuu amray in la eriyo ma dumira kii markii hore la calaf siiyo aad loo naaxiyey markii dambena markaa waxaan calafka lagu yareeyey iyo waxa la siinaayo oo la gaajaysiiyey yacni waxa weyn wax yar qadar yar baa la siinayaa inay markaa gaajo aad haleesho lama doonaayo laakiin waxa la doonayaa culayska in laga kala rido qadar yar baa maalin kasta la siinayaa markaasa baruurtii badnayd ka dhacaysaa ay fududaanayaan laakiin xooggii waa u baaqi oo min alkhayri xaalay fardayihiin ka markaa waxaan yacni markii horena la cayiliyey marka dambena marka waxa la gaajaysiiyey xaalay fardayihiin min alxafyaai wuxuu ka eriyi jiray xafyaa meesha la yidhaahdo wuxuu u eriyi jiray ilaa saniyati alwadaac wuxuu eriyi jiray
bimaana amray in la eriyo shirta ama karinta sagootiga laga gaarayo waa dariiq markaysa marka ku yaala meel buur ah ama buur dacalkeed ku yaala ama meel taagan oo buur kamida ku yaala ayaa saniyada la yidhahdaa ilaa halkaa laga gaarayo ayuu eri jiray wa ajra wuxuu eriyey nebigu sallallahu alayhi wasallam bimacna amray in la eriyo min asaniyati maa lam yudamar maa lam yudamar kuwii aan tadmiirka lagu samayn oo bimacnaa iyaga aan markaa la gaajaysiin oo culayska yacni laga kala ridin wuxuu eri jiray min asaniyati ilaa masjidi bani zuraiq yacni saniyo laga soo bilaabo meeshaa jirta laga soo bilaabo ee karinta ah ilaa masjidi bani zuraiq laga soo gaarayo masjidka reer bani zuraiq laga soo gaarayo bani zuraiqu waa qolo ansaar ah ee bani zuraiq la odhan jiray marka masjidkii xaafadooda ka dhisnaa iyagaa loo nisbeeyey qaala ibnu cumar ibnu cumar wuxuu ihi wakuntu fii man ajraa waxaan ka mid ahaa ragga fardaha eriyey ee saarnaa ayaan ka mid ahaa buu yihi qaala sufyaanu sufyaan wuxuu yidhi min alxafyaa ilaa saniyati alwadaac meesha xafya layaha laga soo bilaabo saniyati alwadaac laga gaaro khamsatu amyaal waa shan mayl aw sitatun ama waa lix mayl yacni taqdiir ahaan masaafadaasi ama waa shan mayl ama waa lix mayl wa min saniyati alwadaaci ilaa masjidi bani zuraiq miilun saniyati alwadaac laga soo bilaabo masjidka bani zuraiqna laga gaaraa iyaduna waa mayl mayl wey xadiidkan waxaa soo wariyey bukhaari iyo muslim ayaa soo wariyey laakiin qadarka ku saabsan hadalka sufyaan ee muslim kuma sugnaa ee bukhaari bay ku sugantay xadiidkan wuxuu ku tusinayaa nebigu sallallahu alayhi wasallam sida markaa fardaha uu saxaabada ugu tababari jiray oo iyadoo markaa aanu waqti dagaal joogin in markaa waxa fardaha la eryi jiray oo la tartansiin jiray markaa waxa waa nooc tababar weeye nooc tababar weeye markaa taas ayaa laga qaadanayaa waxaa laga qaadanayaa in la eego fardaha qaarba intay xamili karaan oo si u kala xoog badan yihiin loo qiyaaso oo fardaha xoogga leh yacni masaafo markaa doore la eriyeyo fardaha xoogaystay waxaa la eriyey masaafo yacni shan mayl ah ama lix mayl ah kuwa kale markaa waxaan yacni iyagu aan sidaas ahayna ee xoogga aan la mid ahayna waxaa la eriyeyey masaafo yar waakaa yidhi markaa sufyaan oo min saniyati alwadaaci ila masjidi bani zuraiq miilun maylkuna qiyaas ahaan taqdiirkiisa waagii hore waa la isku khilaafi jiray xoogaa khilaaf baa ku sugnaa marka laakiin adigu casrigan hadda waxaa loo isticmaalaa yacni kun iyo lix boqol oo mitir iyo wax yar taqdiirka noocaas hadda kole casrigan lagu heshiiyey in markaa lagu qiyaaso laakiin waayadii hore waxaa jiri jiray noocan maa khilaaf ayaa jiri jiray culamada qaarkood waxay odhan jireen markay ka hadlayaan waxay sheegi jireen masaafo badan intaa kasii badan bay sheegi jireen laba iyo toban qadam bay qaarkood sheegi jireen laba iyo toban kun oo qadam ayay sheegi jireen qadamku waxa weeye waa adinka intaa la dhigo yacni ayay noqonaysa cala kulli xaal waxaa laga qaadanayaa fardaha in la eriyo ayaa laga qaadanayaa oo la tartansiiyo ayaa laga deyishanayaa waxaa laga qaadanayaa in loo tiro xayawaanaadka oo qaarba intay awoodi karaan eriga la eriyaya ay noqoto ayaa laga qaadanayaa waxayna ka mid tahay diyaargarowgii jihaadka loogu diyaargaroobayey maadaama waqtigii jihaadka iyadoo dagaalkii weli aanu taagnayn yacni la eryaayo cidda eryaysa lafteeda waa ku tababaranaysa fardaha laftoodina waa la tijaabinayaa xooggooda iyo karaankooda iyo awooddooda iyo intay xamili karaan laftoodana waa la tijaabinayaa laftoodana waa la tijaabinayaa halkan leh saniyati alwadaac waa karintii ama jirtii sagootiga bimacnaa cidda madiina ka baxaysa halkaa lagu sii sagootin jiray waxayse culammadu isweydiiyaan ma geesta maka ayay ahayd dariiqa maka mise dariiqa shaam bay ahayd culammada qaarkood waxay leeyihiin saniyati alwadaac waxay ahayd dariiqa maka ay ahayd bacdii sida kale tilmaamayana waa jiraan cala kulli xaal mawdicu shaahidun waxaa loo jeedaa yacni meesha ilaa meesha laga gaarayo ayaa la eriyi jiray waxyaalaha xadiiskan laga deliishanaya waxaa ka mid a masjid in la odhan karo masjidka reer hebel haddii looga jeedo li tacriif inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya waayo xadiidka wuxuu sheegaya ila masjidi bani zuraiq yacni qolada reer bani zuraiq la yidhaahdo masjidkooda yacni maadaama xaafadoodii ku yaallo iyagoo ay markaa yacni masjidka dhiseen xaafadoodiina uu ku yaallo saasaa masjidka loogu nisbeynaya wakadalika shaksina waa dhici kartaa in loo nisbeeyo hadduu masjidka isagu dhisay oo tacriif looga jeedo lagu
garansiinayo waa la oran karaa masjidkii hebel, waa la oran karaa. Taasina ma soo gudagelayso wa ana almasaajida lillaahi falaa tadcuu maca allaahi axada, mid mamnuucu noqonayso taas soo gudagelaysa maa. Oo masjidka rasuulkaba sala allahu aleyh wasalam, dee masjid rasuul baa la yidhahdaa, haddana falaa tadcuu maca allaahi axadan soo germis, falaa tadcuu maca allaahi axadan soo germis. La tushadu الرحaal إلا إلى ثلاثة مساجد. مسجدي هذا نبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام مسجد كيغا كان مركا مسجد الرسول بالا إلى عليه الصلاة والسلام مركا مسجد كي هبل والله كرا يعني وحوي هدي التعريف اللي قد شيدو ساس والله كرا اللي بينكم السقنا وايه وحجر مسابقة فرضها لترتنسيو laba nooc bay u dhacdaa. Inay tahay nooc aan beddel lagu kala qaadanayno oo marka la tartansiiyo aan wax xoolo lagu kala qaadanayaa jirin, iyo in xoolo lagu kala qaato. Haddaan xoolo lagu kala qaadanayn biitlaaq, waxay tahay mid bannaan, khilaafna kuma sugno. Haddii markaa beddel lagu kala qaadanayo xoolo, tafsiil baa ku jira. Suwarka qaarkood waa ijmaac, suwarka qaarkoodna khilaaf baa ku sugan. Masalan, haddii markaa xoolo lagu kala qaadanayo laakiin xoolaha labadan shaqsi ee tartansiinaya fardaha ee ku kala tartamaya cidaan ahayn baa xoolaha bixisay, masalan oo kale xukuumadda bixisay ama nin taajira bixiyey, oo wuxuu yidhi kiina markaa dheereeya ee fardaha ku dheere faraska ku dheereeya, fardahan idinku tartansiinaya kiina ku dheereeya waxaan siinayaa. Mar haddii cid kale bixinayso, bilaa khilaaf waa bannaan tahay, xoolahana waa qaadan karaa kii badiyaa, waa u bannaanta inuu qaataa, wax khilaafi kuma sugna. Suuro labaad waxay tahay in xoolaha mid ahaan bixinayo oo uu leeyahay faraska waan kugula tartamayaa, haddaad iga dheerayso waxaasaan ku siinayaa, haddaan kaa dheereeyana waxba kuma raaco, wax beddelaan kaa qaadanayaa ma jiro. Laakiin haddaad iga dheeraysana adiga beddel ku siinayaa, taasina waa jaa'isun bilaa khilaaf, way bannaantahay, wax khilaafina kuma sugna. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay in waxa weeye cidi ay tartamayso, masalan oo kale saddex qolaa tartamaya, labaa xoolo dhigay oo waxay yidhaahdeen mid waliba wuxuu yidhi haddii layga badiyo waxaan bixinayaa ruuxa iga dheereeyey aan siinayaa xoolaha intaa la'eg, kii kalena wuxuu yidhi haddii layga badiyo xoolaha intaa la'eg baa ka iga badiyey aan siinayaa, kii saddexaad isagu wax xoolo u dhigay ma jiro, hadduu badiyana xooluhu qaadanaya, haddaanu badinna waxba loo raaci maayo. Marka laba ayaa ciwad ballan qaaday, mid ahaana wax markaa beddel ah oo xoolaha u bixinaya ma jiro haddii laga badiyo. Suurada noocaasina iyaduna waa bannaan tahay, ishkaal male, laakiin waa inuu yahay kaa saddexaad. Mid waxa weeye aan laga aamin qabin inuu badiyo oo dheereeyo, iyo hadduu markaa faras yaro iska hagafa wato oo aan markaa dheeraynaynin oo layska garanayo inuu tiro buuxisuun iska yahay, laakiin aanu meel gaadhay, xaalka caynkaas iyadu waa ka duwantay. Suurada afraad waxay ku saabsan tahay cidda tartamaysa dhammaantood waxay dhigteen beddel, ciwad bay ballan qaadeen, mid waliba wuxuu leeyahay haddii layga badiyo xoolahaasaan bixinayaa, haddaan badiyana waa qaadanayaa. Taas culammadu way isku khilaafsan yihiin, noocaas culammadu way isku khilaafsan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waxay noqonaysaa qimaar, khamaar bay noqonaysaa bila, waayo shaqsi kastoo ka midi wuxuu dhex yaalaa bayna alghunmi waalghurmi, inuu faa'iido helo iyo inuu khasaaro ka dhexeeyaa, taasina waa waxa lagu yaqaano khamaarka lagu yaqaano, maadaama mid waliba uu sidaa dhex yaallo bayna alghunmi waalghurmi, inuu xoolo helo oo faa'iido helo iyo inuu khasaaro. Ti waa qaacidadii khamaarka, marka khamaar bay noqonaysaa, waxayse ku bannaanaan kartaa bay yidhaahdeen inuu markaa jiro mid aan isagu waxba laga qaadin haddii laga badiyo, oo wax maalo isagu dhigtay ma jiro, laakiin hadduu badiyo waa qaadanaya, kaasi hadduu jiro way bannaantahay bay yidhaahdeen, waa bannaan tahay ay yidhaahdeen jumhuurka culammadu saasay odhanayaan. Waxaanay u dareysheedeen xadiis sanadkiisa dacafi ku jiro oo sheegaya man adkhala farasan bayna farasayni wahuwa laa ya'manu an yasbiqa falaa ba'sa bihi ومن أدخل فرسا بين فرسين وقد أمن أن يسبق فهو قمار. حديث كان أبو داود
iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey, marka ahlulcilmi qaarkoodoo daciifiyeen oo waxay dhahaan xadiiskaas waa daciif ayay yidhaahdeen. Abu Xaatimna waxa weeye waa daciifiyey xadiiska, culamo kalena waa daciifiyeen, waa yahay. Marka suurada ku saabsan inay labaduba wax dhigtaan oo ciwad marka ay dhigtaan suurada caynkaas ah, ahlulcilmi qaarkood baa baneeyey. Sheikhul Islaam Ibn Taymiya iyo Al-Allamata Ibn Al-Qayyim ardaygii Ibn Taymiya ah, iyagu waxay yidhaahdeen maslaxada jihaadka daraaddeed baa loo baneeyey. Marka way ka soo haraysaa baabkii khamaarka, way ka soo haraysaa maslaxada jihaadka ayaana loo baneeyey. Xadiiskan markaa sidan sheegayada inay khamaar tahayna waa daciif, isaguna ma asixin. Marka masalada waxay u doodeen faraska saddexaad ee muxallilka ay ku magacaabeen culamada qaarkood, ay yidhaheen waa muxallil, iyadaan lagu darin inay bannaan tahay, ayay markaa waxay mareen. Waxaan leeyihiin taas waxaa loo cafiyey, yacni maslaxada jihaadka daraaddeed baa loo cafiyey. Waxaan cuskanayaa xadiiskii laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin, wax lagu tartamo oo wax lagu kala qaataa ma jiro mooyaane in marka ay tahay wax cad ballaaran ama wax qoob leh ama marka waxa weeyaan marka waran wax marka waxa weeyaan yacni waran caaradiyo kale qumudkii marka warankoo kale leh. Saddexdaa in sabaq lagu samayn karo oo inta lagu tartamo wax lagu kala qaadan karo bay xadiiskaa u dariishideen, xadiiskaana culammadu waa quwiyey. Marka waxaa laga dariishanayaa bay yidhaahdeen inay bannaan tahay baa laga qaadanaya, yacni warmaha liishaanka ama ridaynta wax la ridaynaayo waa lagu tartami karaa, waxna waa lagu kala qaadan karaa. Wixii qoobley ah fardahoo kale in lagu tartamo wax waa lagu kala qaadan karaa, wixii cag ballaaran saas leh. Marka tan marka ku saabsan geel oo kale culamada qaar baa leh waxa weeyaan iyadu xaggii marka tartanka wax lagu kala qaadan karo ishkaal gelinaya. Cala kulli xaal, masalada tafaasiisha noocaasa ku sugan. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد. عبد الله بن عمر وحي لي وحلي بندقي على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كإله بليس وبندقي يوم أحد مارنت أحد وأنا ابن 14 سنة أنا أفريت بن شرح فلم يجزني نبي مركا إيما أقلان إن أنتقال كذلك وعرضت عليه نبي صلى الله عليه وسلم بليس وبندقي يوم الخندق مارنتي غزوة الخندق أم غزوة الأحزاب وأنا ابن 15 أنا شن يتبن شر أهدان عبد الله بن عمر هاي فأجازني وإي أقلاضي إن أندقال كقرا. حديث كان وحسوري بخاري مسلم. غزوة أحد وحيد عضي سندي صدحات بيد عضي إهجر ذا غزوة الأحزاب أما غزوة الخندق وحيد عضي سندي الشناد بيد عضي وكما شاء الله بس صناع الحياة. عبد الله بن عمر نوح ليه هاي أحد نوح أنها أفرية تبن شربانها غزوة الخندق نوح أنها شنية تبن شربانها مركا لبس سنة نوح لحي سيسوا فقيسا العلم وحي لهدين مركو ليه أفرية تبن شربانها وحن مركا كهض ليا إن بلا أقرد النايين ده نبليه أبور قري ما دام مركا وحوين يعني سنتكي إن بضن وكم إذا أي تقتي أفرية تبنكو كامل ما أهين عربتو حي استعمالي تشيرين وحلا يلاهدو جبر الكسري سندو هدي اي قيب سنتو هدي تشب قلو ويكبي تشيرين تشب هدو قلو انت كرد من بي بورا قرين تشيرين ويكبي تشيرين جبر الكسري بالي لهذا مرنا واحد جرتي وحلا طرح الكسري تشب كإن لا تورو مرنا تشب كإن لا كبو مركا مركو يلي أفريتو من شربان أها وحو السمية جبر الكسري sanadii wixii ka dhinnaa ayuu buura gareeyo buuxiyey. Marka wali 15 jirbaan ahaana wuxuu sameeyey tarxul kasri jajabkii buu tuura oo bimacnaa 15 iyo biluu markana jiraa, markaasaa dabeedna bilihii dheeraa buu tuuray. Saasaa labada sano ay u qaybsameen. Markii horena 14 wax ka dhinnaayeen, markii dambena 15 wax dheer yihiin, yacni noocaas wey. Waxa xadiiska laga qaadanayaa cidda marka jihaadka gelaysa inay qaangaar inay yihiin inay tahay ayaa laga qaadanayaa. Oo haddii aanu qaangaar ahayn in laga reebayo jihaadkii
با حديث كدليل ويهي با حديث كدليل ويهي وحكى له حديث كتصين يا عبد الله بن عمر سيد وجود ذلك الجهاد كان ويسقوا دادي سويرته وقان قارب أن أهين أيو حدوني إنه الجهاد كقايب كلو أيو دوني مركز اللوديدي مركز تاصنا وحوي حديث كتصين يا وتلممي مركز لي هشان يتمشر يا أفري يتمشرنا وحلوش إذا بلها ضيحة إلا قترنا يا عشان يتمصنا وضيحة لقتري ضيحة لقتري قمرية أحلى واحد الشرع يقص عروتي إن مركز لقتل ما مايو يعني الدقها حلقتري يا ضيحة لقتري يا وقمري حتى قال قارني ماذا مركز للشيء قايو للسنة كلو جي جي وصلنا داس عشان يتمصنا ومركز وحب لها ضيحة لقتري يعني مركز لقتري قمرية تاصي مركز نقنيسا مركز تاصنا وساسوي وعنه رضي الله عنه وحكى له بخاري ومسلم يكسوري يعني عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي قسم في النفل للفرس سهمين وللرجل سهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي قسم أقيبي في النفل يعني مركا غني مدى نفل كهدى وحلوغتش إذا غني مدى لوتش إذا يسألونك عن الأنفال أنفال وجمع النفل مركا يسألونك عن الأنفال وحلوتش عن الغنائم غنيمويك كويدين يعني مركا قسم في النفل وحو قيبيي مركا غنيمة وحو قيبيي للفرس سهمين فرس قيل بس سامي بو قيبيي وللرجل سهما ننخينا وحو قيبيي سهما أي مركا قيبيي أما وللرجل يعني مركا شخصي وحو قيبيي عاقا كسعوني سهما هل سامي هذا الرجل كو حلوش إذا الراجل باكن كلا لأورنا يا رجل كو حلوش إذا ننكي بألوش إذا وللرجل سهما ممكن وحو قيبيه هل سامي مركا معنى وحو دعيا شخص جي فرس كوتي سامي با مركا وحو ان لسينا يا القسينا يا شخصي هانتي فرس كوتي وحو القسينا يا لبس سامي لبس سامي والقسينا مركا وحو سكو إهلي يا سدح سامي كي إساق مركا فرس أنوذن إساق وحو يلان يا سامي كريا رمضا قاركود وحي لهدين وحو لسينا يا كفارس كاهي فرس كامركا وطا يسقي فرس كيس وحال يسوسينا يلبس سامي بعض بسايدي لكن وجهي قاس مصحنا سيد جماهير أهل العلم كنت قاين الصحاني وحي تهاي وإن لسينا يا سيد سامي لسينا سامي الشخصي أنت سالو سينا يا لبس سامينا فرس كالغو سينا يا ميدو حال الدون ينعرف لو قرده ويساق لغو قوضيه ولغو حنانيه ككرنا ما دام وكن نفع بدن يحي كي كود دغالما يي او كسوونا يي كود دغالما يي ما دام وكن نفع بدن يحي اي سامي كلا دهرات كان لوسي سامي كلا دهرات كان لوسي مركا تانا ساس اي مركا نقن حديث كان وحا سوري بخاري مسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم في النفل للفرس سهمين وللرجل سهما رواه قال وحا وسوروري ولصاحبه سهما مركا قار با هلكم waxay u sheegeen oo kutuba qaar u soo naqriyeen wali raajili sahman ka raajil hadii la yiraahdo waa kaluga ku soconayo wi kutuba qaar waxay ugu dhacday wali raajili sahman laakiin waxa sawaab ah wali rajuli sahman inay tahay bidaliil in u soo aroray wali saahibihi sahman kalabada lafdi lafdiga wali rajuli ay sahan ولصاحبنا وحود عيسى ولصاحب الفرس أنا سيد جماهير أهل العلم أي كقاتين روح فارسكو إنو ليه هاي سدح سامي إنو يرنا سدح قري إنو يرنا قري اللوسي النفتي سلوسي يلا بقري اللوسي فرس كدردي معنى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينفر بعض ما يبعث في السرايا لأنفسهم خاصة عبد الله بن عمر وحو الشيخين رسوله صلى الله عليه وسلم كان ينفر إن الزيادة السين شري وغنيمة كالسين شري بعض ما يبعث عدو درايو قار كم ذا في السرايا عيدن كالسرية ذا أكد درايو حلو شي ذا عيدن كالقال ذا اللو درايو وقيب عيدن كالكم ذا هدي يغا مركا قار اللو درو ولو يدادو بلكا ينسو أغادا أما ينسو إلاليا أما وحلم ذا
xusiyada uu siin jiray ghanimadii wax ka mida lianfusihim khaasa, nafahooda ayuu u siin jiray gaarnimo, duuna qasmi caamati aljeish, ciidanka badankooda waxa la siinaayo ama marka waxa weeye guud ahaan ciidanka waxa la siinaayo oo loo qaybinayo wax ka dheeraada ayuu siin jiray. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Macnaha waxaa laga tilmaamayaa duulaan baa loo baxay, jihaad baa loo baxay ciidan weyne, ciidankii cid ka mida ayaa loo diray camal gaara, cid ciidankii ka mida baa shaqo gaara loo diray, ama xaggii cadowga inay soo ilaaliyaan ama wax la mida ayaa loo diray. Kuwaas waxay qabanayaan waxaan ciidankii kale qabanayn. Ghaniimada hadday xataa wax soo furtaan waxay la mid yihiin ciidankay la mid yihiin. Ghaniimada markaa qaybta laga siinaayo ciidankana waa la siinayaa, waxaa ciidanka loola qaybinayaa, de waa qayb ciidankii ka mid ah. Haddii wax ka xoog badan la kulmaanna ciidanku waa u gurmanayaa ama way ku soo eeranayaan. Markay isku hallayn ciidanka isku hallaynayaan bay camalada qaarkood u samaynayaan. Marka ciidanka waxay u yihiin yacni waxa weeyaan qaar marka caawinaya oo cudud u ah, oo haddii laga xoog bato ay ku eeranayaan ayay yihiin. Marka ghaniimada xataa gaarnimo ay u soo ghaniimaystaan oo u soo furtaan ciidanka waa loola qaybinayaa, ciidankay ka tageen waa loola qaybinayaa. Laakiin waxaa la samaynayaa iyaga ayaa wax ziyaada ah la siinayaa, maadaama camal dheeraada ay la yimaadeen, camalka gaarka ay la yimaadeen baa ziyaada loo siinayaa. Marka in nabigu sallallahu alayhi wasallam saa sameeyey ayaa laga qaadanayaa xadiidku sheegaya, taasina inay bannaantay ku tusinaysa marba hadduu nabigu sameeyey sallallahu alayhi wasallam. Haddaba waxaa laga siinayaa waxay noqonaysaa ghaniimada guud, waxaa ziyaada loo siinayaa, oo ghaniimadii intaan la qaybin baa la odhanayaa qusumka horta uu u saarayaa, dabeedna kadib baa la qaybinayaa. Intii loo saarayna ghaniimada guud laga saarayna gaar baa loo siinayaa, masaasaa. Mise waxaa la samaynayaa marka la qaybiyo dabadeed khumuskii aan ciidanka loo qaybinaynin baa laga jarayaa, laga goynayaa. Culamada qaar ba mid bay yidhaahdeen, bacdu ahli cilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga bixinayaa oo laga jarayaa yacni maalka guud ee lasoo furtay ghaniimada ah ayaa qabla alqasmi laga saarayaa qadarka, kadib baa la qaybinayaa shantii madax loo qaybinayaa. Afartii madax ayaa ciidankii loo qaybinayaa. Marka afartii madax ciidanka loo qaybiyo ayaa intii ziyaadada ahaydna qoladii sariyada ahayd ee gaarka loo diray shaqada gaarka ah ama talaa'icda ahayd ee la yidhi markaa soo ilaaleeya ama marka la yidhi halkaa jidgooye uga soo gala ama wax la mida baa iyaga gaarnimo loo siinaya. Alcilmiga qaarkood waxay leeyihiin nabigu sallallahu alayhi wasallam marba mid u samayn jiray, marna maalka guud ee ghaniimada abuu ka jari jiray waxa uu tanfiilka u samaynayo gaarka u siinayo, marna wuxuu samayn jiray inuu khumuska ka bixiyo ayuu samayn jiray. Qadarka markiisa waxaa tanfiilka. Marka waxay tilmaamayaan culamada qaarkood labada mid walba in la samayn karo. Marka kaana yunafilu wuxuu ziyaada u siin jiray bacda man yabcasu cidu diraayo cid ka mida fi saraaya ciidanka gaadada u diraayo ama ilaalo loo diray ama gaado ama jidgooyo kay doonta ha noqoto, ciidan weynihii baa laga diray, ciidanka lama socdo, iyaga ayaa shaqo gaara loo sii diray. Lianfusihim khaasa, gaarnimadooda ayuu markaa u siin jiray khaas ahaan, waa in ka ziyaada ah qaybtii loo qaybinayo, duuna qasmi caamati aljeish. Taasay markaa waxaan yacni siwaa qasmi caamati aljeish, yacni ciidanka guud qaybtoodii ziyaadadaas oo ka soo hadhay oo ka dheeraad ah ayuu markaa bixin jiray. عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حمل علينا السلاح فليس منا. أبي موسى الأشعري وحاول يلو مقعس الورنشري عبد الله بن قيس الورنشري عكو عام بحي سيدة بضن كن يدا لكن مقعس نوحها عبد الله بن قيس بوها. نبي صلى الله عليه وسلم حكى سوريي النبي قال عليه الصلاة والسلام من حمل علينا السلاح فليس منا. كي هب نو سو قاتا نغما ميد اها ادايرو نغيهي. حديث البخاري ومسلم اي سوري. مركا حديث كان وحو تلمام ايا عدة مسلمين تلا ديري ريسا لا دغالم ايسا ان وحوي وعيد يقود اسا اروري.
وهدي وحوي مسلمين تقول لدى قالما أو هب سوقاته أما حاكم كي مسلم كهل لدى قالما ولو فاسق به النقض أما مركا وحوي ددوينه مسلمين تهب لدى قالما بيه وحين نقول إساء أرن مركا أم بنانين وي كعموم كاس وحكاها ريا وحي مركا وحوي يعني الأمري فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله وهل كاسو كلوا مسلمين لا دغالما ايو لكن بغي با لو دغالما يا عيد لا دغالما يسانا وحويه وجماعه المسلمين يعني افراد يعني احاد المسلمين اهو يو اس ابابلي افراد المسلمين تكمده ارن كانوا عاسو كلا اسكما تلبسنيان لكن فقاتل التي تبغي وحلوغه جيدا يعني وحوي جماعه المسلمين او مثلا يو امامك ميعده مركيسه مركا لا سوتها أيا الله دجال مس يدنا حلك هذا لقمة دجين مرول بدجال يعني لقمة دجين دجال كمرك حرد على الأمر يانا والدجال كان سنة يغاية لوجت شيدو حتى تفيء إلى أمر الله سأسوي ذا الشيخ الإسلام ابن تيمية وحويل هذا هدي غاية أنا حقي تشين كرين دجال كاس من نقول أيو مثل الأمري أمر إيجاب أو أمر استحباب الشرع عدو وح مفسدا محضيا ما أمرته وح مفسدا ذي وكبض أنت هاي مصر هذا كشرت أنا ما أمرته تقال كا يعني بغاد الله تقال لما يو وين ويهاي تقال يعني غاية ذا حقيقة شنكرية يعني مركز أساسي ذي أساس أودد بالصحابة ذا بدن كودو أي مركز عالي ولا تقال قري وين ولا بدك جسود وتقال كا أي كفر يستين بدن كالصحابة ذي جماهير الصحابة ذو صدق ابن تيمية الماما وح مركا وحويه كذا شيء أو مصلحين متشرين دجال خاص سأسودد بمركا وحن يعني مركا أن الأمرين حتى عدة قشينا يسقعوا الكام بذا لكن صحابه مركا أي أرنجاس دعي اجتهاد بك أهيد كمصيب كأي كمخطي أمد والبا وحيقدر عاد أرنجاس اجتهاد مركا أرن لقول دار عينه يو الله قط عن نيمة حان يوقع بين قلوب والبا إن يوق مركا وحلا صور رأي دفاعيه وهكذا مركا دقالك مسلمين تلا دقالما ايو حجيس كان وديدة يا وعيد بانا كسوغان من حمل علينا السلاح فليس منا بعض با وحي أفسرين فليس مثلنا نالما مدها على قشيقا إمام كميدا أئمة ذي هوري صفيان با لغصو النقرية إنو يري فليس منا أي فليس مثلنا سأساودت با علماء قاركودا إيادو رديين من غشنا فليس منا أي من حمل علينا السلاح فليس منا ما تمرك وحوي علماء قارئ لهدين وهدي وغش كتقو هل يكون مثل النبي صلى الله عليه وسلم من النبي وكل غنيا يا معنى فاسدوي صاود الإمام أبو عبيد كتاب كيس الإيمان مسألة واكشيرية عنو تلمام يا عدة هذا الكتير هبكم إذا هاتو من أوعية العلم تطقي علمك ويلينا يعلم ذاها بكم إذا هذه قول كنوع سوى قول غلط قول غلط وأنصحه ويروح غشك كتغا ما هين ومركز يقار يوم ارتبد النبي صلى الله عليه وسلم من النبي وكل نغنى يما كمعنى فاسدة كفليس منا وحلوغة إذا هدي قيقى الطريقة إذا وناك سنكم مصق نبع لغة الممي لوغة منت شيء إذا فليس منا وقالوا بي مرادكم ماه ومسلمين تكمن مد أها ومن لدو كبا حي مرادكم معها تسنوا معنى غلط مدلوت شيء ذمه سأساوي إذا خوارجتو كلمة دريشن كرتو أحاديثا وما أوران كرتو فليس من نبا ليل سأساوي إذا مسلمين تكمن مد أها وقالوا بي إذا دريشن كران معها إذا دريشن كران حيالها السنة كنا أوكالك الصعر ضري من غشنا فليس منا روح عينك عينك السمية يعني فليس منا يعني ماذا يمركا حجيسن كران معها على كل حال وحي كمية من نصوص الوعيد علماء قاركود وحي الهيان الأولين سيا الظاهر كهالود دايو سيو حوية الزجر قوة ينادو والنفها آدو قرد عضو لا علماء قاركود ساسا لغسو النغري لكن حاجة ذا كان سنكرت مركا إن الأولو سيو حوية مركا عن نصوصها وعيد دادا كسابسا ومسلمين تقاركود عمل لحونا إلي ما الدين لغو قود ديايو أين يودري شندتك وعيد يداه الدتك مسلمين تكو قاريسين يدن بيدا قال لماذا كسوك يكو قاريسين أما كبائر تكو قاريسين يسئني ودريشن
in la caddeeyo wejigeeda waa loo baahan yahay, wejigeeda in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, gaalnimo wixii ka sokeeyana taxta almashiica weeye, naska muxkamka ah baana ku tusinaya. Axaadiisuna waa sii caddaysa, hadduu dembiyada qaarkooda ay la yimaado ruuxu, yacni hadduu doonana ilaahay inuu cadaabaayo, hadduu doonana inuu cafinayo, waa sheegaysa axaadiista nebigu sala allahu alay waslam, sida xadiiskii cubaada ee tilmaamayay ruuxa salaada dayaca oo salaadii aan ilaalinin, falaysa lahu cinda allahi cahdun in shaa cadabahu wain shaa cafaa canh, ilaahay agtiisa wax cahdiyay ballana kuma leh. Hadduu doonana ilahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya, yacni saas waa kii sheegaya, xadiiskuna waa saabit, waa sugan yahay. Marka muslimiinta cid ka mida in lala dagaalamo ama xaakimka lagu baxo ama muslimiintaba lala dagaalamo oo khuruuj lagu sameeyo, muslimiinta lagu baxayo lala dagaalamayo, waxay noqonaysaa arrin markaa waxa weeye sababaya yacni waciid ku jiro oo sababaya ciqaab, yacni ciqaab sababaya. Marka waxaa laga qaadanayaa xukaamta muslimiinta yani millada ka bixin inaan lala dagaalamin waa laga qaadanayaa, yacni xukaamta muslimiinta ee aan millada ka bixin gaaloobin inaan lala dagaalamin waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ummadda inaan lagu bixin, ilaa waxaa jira waxa la yidhaahdo khuruuj cala al-umma, haddii ummadda lala dagaalamo oo markaa la yidhaahdo waxa weeye yacni isu bayra ama isoo dabagala ama waxa weeye markaa waa idin laynayaa, waa khuruuj cala al-umma. Sultada haddii lagu dagaalamayo iyo mulkiga iyo madaxtinimada, culammadu waxay yidhaahdeen waa min qabiili qitaal fitan, waa dagaalkii fitanka ayay ka mid tahay. Xadiiski muxuu sheegayaa, xadiiskii Muslim soo wariyay, waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafii li dii cahdin bicahdi falaysa minii walastu minhu. Muslim baa saxiix ku soo wariyay, ka ku baxa ummadayda, wuxuu ka cabiray kharaja cala ummati, yacni khuruujku kuma gaaraho keliya khuruuj cala al-a'imma ama cala al-xukaam, bixitaanku kuma gaaraha in madax lagu baxo keliya, iyadoo fawdo ay tahay haddii markaysaa ummadda si waxa weeye markaa daacada loo soo hoos geliyo oo cidi markaa ay madax u noqoto ay ula dagaalanto, waxay noqonaysaa markaa noocaas ay soo gelis. Waman kharaja cala ummati yadribu baraha wa faajiraha, yacni xaalu garaacayo keeda bariga wanaagsan iyo keeda faajirka ee faasiqa ah, walaa yataxaasha min mu'miniha, waanu iska ilaalinayn keeda muuminkaana iska jiraynu iska ilaalinayn, walaa yafi lidii cahdin bicahdi, aanu u oofinayn kii cahdiga u saaxiibka cahdigiis. Oo waxa weeye muslimiintu ciddii ay cahdi la lahayd cuhuuddoodii in la ilaaliyaa de waxay ka mid tahay shareecada, gaalbaha ahaadee hadduu mucaahad yahay waa in cahdigiisa la dhowraa oo la ilaashaa. Ana tawaciidka darani ku soo arooray nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man qatala mucaahada lam yarax raaixat aljanna, xadiiska bukhaari saxiixiisa ku soo wariyay. Bilmunaasaba mucaahid iyo mucaahad labada mid walba waa loo dabdiyaa oo loo xarakeeyaa, in hada la kor dhigo iyo in hada la hoos dhigo, oo mucaahid la yidhaahdo mucaahad bifatxi lhaa iyo mucaahid bikasri lhaa, laakiin walfatxu aclaa. Waxay culammadu yidhaahdeen in la kor dhigo hada ayaa markaa waxa fiican oo iyadaa koraysa oo awlaah oo ka fiican hoos dhiga. Man qatala mucaahadan lam yarax raaixat aljanna, urta jannada urin maayo, urta jannada urin maayo. Marka waa waciid daran weeye. Khawaarijtii hore waagii hore jiri jirtay ee waqtigii saxaabadii soo baxday, waqtigii taabiciinta, aada way isaga ilaalin jireen ahlu jizyaha iyo mucaahadiinta, iyo aada bay isaga jiri jireen yaa, yacni waxa weeye kumay tallaabsan jirin inay waxa weeye iyaga markaa laayaan, iyagoo yacni xukaamtii gaalaysiinaya ayaa haddana ahlu jizyihii iyo mucaahadiintii aada iyo aada isaga ilaalin jireen, waayna banaysan jirin taas yaa. Waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye yacni waxyaalaha qaar ay isaga dhowreeyeen, ila waxbaa ka qaldamay ee waxa weeye markaa miday dhammaan wada banaysteen ma aha, saas awadeed baa markaa waxoon yacni marbay waxay qabteen nin muslima, markay qabteen bay waxa maxaa tahay, wuxuu si haddaad muslim tidhaahdo intay ku imtixaanaan bay dabeedna waxay
u qaadan doonaan inaad imtixaanka ku dhacday deedna ku dili doonaan maxaa kuugu fiican waxaad ku badbaado. Wuxuu yihi mushrikun mustajiir, mushrik magangeliye weydiisanayaan ahay, waa muslim hadda, laakiin wuxuu halkaasaad ku badbaadi kartaa maanta. Markaasay akhriyaan aayadda wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, markaasay orod. Yacni waxay ku tusinaysaa sida nimankaas waxa weeye baqashada laga baqanayo waxay kaliftay in markaysa waxa mushriknimo la sheegto. Waxaa laysi halkaasaa badbaado roon, sidii bay kusii daayeena, sidii bay kusii daayeen. Cabdullaahi ibnu Khabaab markay wateen waxay ku soo baxeen, Cabdullaahi ibnu Khabaab iyo ummu walad u wato bay ku soo baxeen. Markuu arkay ka naxay. Saxaabigii Khabaab baa dhalay fi xayaati nabiy sallallahu alayhi wasallam, baa jeclahay inuu dhashay, kulli saxaabi ma aha, laakiin aabihi waa saxaabi. Markuu ku soo baxeen buu ka naxay, markaasay waxay arkeen inuu ka naxay. Markaasay habaqin, habaqin maxay ka dhigan tahay, ammaansii soma yani waxa weeye shubhatu lamaan ka xaqiiqati, waa inay ka soo warranay masalada. Waxay ku yidhahdeen habaqin, taasina waxay ahayd oo ay ka dhignayd ammaan bixin, inay nabadgeliyeen oo ammaan siiyeen. Waxay ku yidhahdeen xadiisaad aabbaha ka maqashay, aabbahaana nebiga ka maqlay noo sheeg. Dadna wuxuu is yidhi xadiis yacni haatan oo kuwa ku magangeliyey xadiis arrinkooda khuseeya, aad nimanka ugu nasteexaynayso u sheeg. Markaasuu aabbahay waxaan ka maqlay, aabbahayna nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi fitan baa jiri doona, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi fiiha, yacni xadiiskaasu u sheegay. Fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil, fitanka in laga fogaado oo ruuxba ruuxu uga fogaansho badan yahay ka fiican yahay xadiis ku saabsan buu sheegay. Fitnada ruuxa dhex taagani ka u rooraayo waa ka wanaagsan yahay, ka dhex fadhiyaana ka dhex taagan waa ka wanaagsan yahay. Fakun cabdallaahi almaqtuul, noqo addoonka ilaahay la dilo, walaa takun cabdallaahi alqaatil, ha noqonin addoonka ilaahay wax dila, dilka iska ilaali dhiiga muslimiinta. Markaasay xanaaqeen nimankii magangeliyey, way kaxaysteen iyo ummu waladkiisi, iyagoo ay wataan ayaa waxay soo mareen. Ey ruux ahlu dhimmi leeyahay eygiibaa midili. Kuwii kala qabsado waxay yidhaahdeen cid maganta muslimiinta ah oo ahlu dhimma ah oo muslimiinta ku hoos nool ayaad eygoodii wax yeeshay. Wuu tago dhimmigii buu tago, wuxuu yidhi icafi, wuxuu yidhi waa ku cafiyey akaymi. Kadib bay haddana waxay soo mareen xabad timira oo meel ahlu dhimma degan yahay markaa ku sugan. Markaasuu xabadii qaato cunaan mid ka midi. Kuwii baa qabsado waxay yidhaahdeen xabad timiroy markiisa ahlu dhimmi leeyihiin baad cuntaa, tiina cabsi bay ka dalmeen. Cabdullahi ibnu Khabaab wuu yaabay, war eyga ahlu dhimmuhu leeyihiin anaa ka xurmo badan, yaa muslim baan ahay anaa ka xurmo badan, may joojin. Isagii way dileen. Addoontii umuwaladka u ahaydna oo uur lena intay dooxaan bay ilmihiina ka soo tuureen, iyadiina waa dileen. Waa qisada marka dambe uu kula dagaalami doono Cali ibn Abi Talib, uu lahaa Cabdullahi ibn Khabaab ninkii dilay soo saara, ay yidhaheen kulluna qatala. Waa qisada arrinkaas ka dhacday. Waxaan u jeednaa mawdicu shaahid, yacni masalan ruuxii muslimka ahaa dhiiggiisii way banaysanayaan, ma ta'wiilaadkaasay ku banaysanayaan. Ruuxii gaalka ahaa hadduu ahlu dhimma yahay iyo hadduu markaa waxa weeye markaa iyaga magangeliye weydiisto, mid walba waa nabadgelinayaan, mid walba waa nabadgelinayaan. Marka waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye waagii ay isaga ilaalin jireen cidda ama ahlu dhimmaha ah ama mucaahadiinta ah, siay dilkooda isaga jiri jireen oo aad iyo aad isaga ilaalin jireen bay tilmaamaysa. Cala kulli xaal, cidda muslimiinta in lala dagaalamo oo la cabsi geliyo oo xaqdarro lagu laayo waciid daran baa ku sugan, ana dembi aad iyo aad u weyn. Xataa cabsigelinta la cabsigelin ayaan bannaanayn. Rawcatu lmuslimi dhulmun, xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi sallallahu alayhi wasallam, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Sheikh Albani waa qubeynaya, uma xalaalaha ruux muslima ruux kaloo muslima inuu cabsi geliyo walow kaftanbaha ka ahaato. Yacni wuxuu ku humaajiyey ama ku bajiyey waran ama xabad ayaa yir buu uga jeedaa, dhab kama aha. Wuxuu ku jiraa dembi buu ku jiraa, hadda maarata dembi weyn ayuu ku jiraa, umana xalaalaha. Waana kusoo aroortay axaadiista qaarkood in la nacdalayo waqtigaa uu markaysa markaa waxaan yacni uu ku bajinayo waayahay. Inuu dee dhiiggooda daadiyo laayaana waaba kasii darantay,
dhiiggooda inuu daadiyo oo laayaana aad iyo aad bay uga sii darantay. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة أبي موسى الأشعري وحويل رسوله صلى الله عليه وسلم وحل السؤال عن الرجل إن حقي بأل السؤال يقاتل شجاعة حال نكاسي يقاتل الدقالما يدرر آيو شجاعة جيس نمم موچين وموچين يدراد ديد الدقالما ويقاتل حمية يحال الدقالما أو قير مركا الدقالما آيو ama marka santaag iyo marka waxay qabyaalad daraadeed xaal u dagaalamayo xamiyadu waa al-anafa santaaga ama waxa weey waqiirada qabyaalad iyo wax la midka way qaatilu riyaan iyo xaal u dagaalamayo oo istusnimo daraadeed u dagaalamayo ayu dhalika fi sabilillah inta keeba ku sugan ilaahay wadadiisa jihaadka ka ku sugan yaani keeba jihaada فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مركز رسولك وحيري من قاتل لتكون كلمة الله العليا فهو في سبيل الله من قاتل كوكستود دقالما لتكون كلمة الله هي العليا سعيون نقطة كلمة إلهي هي العليا يدو تكريسة أكرين تبضا أي النقطة كيسيدا أود دقالما فهو في سبيل الله فهو في سبيل الله عكسوين إلهي ودد إسا الجهاد كأبكسوين حديث كوحا سوري بخاري مسلم بسوري حديث كان يوحو تلماما يا النبي صلى الله عليه وسلم كلا الشيغي دغال كالجهاد كان نقونا يا كان نقونا حالي يغي يا إخلاص كأي النيدة مركا شروط دا كلا رمي استران تد بديد دي شروط دا اين رمين نيدو اين واناك سنتي كليا عمل كواناك شنميس او دكورين صارغنا من حمل علينا السلاح فليس منا دي موضعي جهاد كأنو كسونين meel jihada ayna ahayn in wiilahaadu wax weey li taakuna kalimatu llahi al-ulya banu dagaalamaya ta kama saarayso wiciid ka soo arooray waman kharaja ala ummati yadrib barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'minaha wala yafi li dhi ahdin bi ahdihi falaysa minni wa lastu minhum iyya man hamala alayna as-silaha falaysa minna ta kale niyadu inay wanaagsan tahay waa sharti kamida shuruudda amalka saalixa lagu aqbalo laakin amalu saalix maa lagu aqbala al-ikhlas والمتابعة ولا بشرطي مركا النية الحسنة وحدها لا تكفي نية ذو وناكسني كليت كمف الله إخلاصك كليت كمف الله وإن الرعضة إن وحوي مركا متابعة سنة الرسول صلى الله عليه وسلم عمل كاسك قطمة وإلا دتك بدعوين كالسمين إياه تقرب إلهي أود وذان بيوجد شيدان نية وناكسن بيوجد ليهين إخلاص بيوجد شيدان هذا نوح هو يوحى الله وحي أترى يسامجرته من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد كعمل السمية أمر كيغا أن وافق سنين عمل كاسوا مدل يقول الدين يا الله أقبلي مردود مركا عمل كي مركو نغضا مدو وناكسن بأن يدي وناكسن يدنا وحكا أنفع إسا أقول أقبلي لكن هذا النغضة عمل كي إنه الشرعي كوقت من أو الشرعي خلاف سن يهي إن إخلاص ينيو ناكسن وقد شي دا وحي أترى إيسا مجرد وحي أترى إيسا مجرد جهاد كي حقها دوك جهادي تقال كأود حدي سكد قال لما يوا جهاد حقا وان إشكال كسب ناين واضح حيطا وحي نغان كرتا مرنا إنو مركا يهي يعني مجاهد يهي مرنا آنو أهي مر إنو قرباء إيا مركا إيسا دوان شحق إلهي كوهلي مرنا إنو كوهلين أو مركا فقان شي كوهلي يا إنه وعيد يا ناركم متست رسولك وحى السؤال صلى الله عليه وسلم إنه أدق الله ما يا إنه جس إنما موشية درادي يعني الجهاد كي أيابو مركا وحوي دقال جهاد أيو مركا كرح دق الله ما يا لكن قصة كي سامحوا يا هاي واللي إظهار الشجاعة إنه جس إنما موشية مركا ودونا أيو يعني وحوي إن جس إنما دي سلاركم أما وحود دق الله ما يا قيرو يسنتاج مثلا وضن كباب الله صور راي وضن كبلد الإسلام أما وحلا صور راي مسلمين تبى الله صور راي تاسو يسقوا مركا وحوي يعني عرين كاس يعني كسنتاج يا أيو مركا يسقوا ضد قالمين لكن نية القرب ربي وجود دوانا يوم ضد قالمين إنه يعني قوم كيس الدافع أيو يعني إنه بلد كيس الدافع أيو يا أيو مركا ضد قالمين يا قير عرين كا وكقيرونا يو ضد قالمين يا لكن نية إلهي
ugu dhawaanayo ikhlaas ay ka tahay iyo qurbi rabbi ugu dhawaanayo taqarrub ikhlaas inay ka too doonayo rabbi inuu ugu dhawaado uma dagaalamay ama wuxuu u dagaalamay istusnimo u dagaalamay yarka ay maqlaay inta keeba ku sugan fi sabilillah marka nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam jawaab jaamic oo kulminays oo wuxuu yihi man qaatala litakuna kalimatullahi alculya fahuwa fi sabilillah ku kasta u dagaalama si ay u noqoto kelmadda ilaahay tayadu koraysa si ay u noqoto wuxuu ku sugan yahay fii sabiilillah jihaad buu ku jiraa kelmadda ilaahayna waxaa loo jeedaa waa kelimatu tawxiid ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah masaaisha kale shareecadu waxay noqonaysaa muqawimaadkii soo gudagelayay noqonaysa oo tawxiidku laasimsanayo kelimatu tawxiid ama kelimatu lislaam ayaa laga tilmaamay marka si diintu marka ay u noqoto tayadu koraysa oo kelmadda ilaahay ay noqoto ta koraysa ee koraynta badan kelmadda gaaladuna ay noqoto ta hoosaysa ayuu u dagaalamayaa yani ikhlaasi liajli illaah bay ka tahay arka i maqlay kama aha kama aha marka geesinimo muujin iyo wax lamida kama aha qiiro marka waxa weyn yani qolo iyo wax lamida u qiiroonaayo ama uu leeyahay see markaysa marka anago ree hebela yani marka saas inoogu dhacdaa ama gaaladan xunxun inoo soo weerarta iyo wax lamida reer hebelnimo markaysa uu qiroonaayo yacni waxa weeye kama aha wuxuu u dagaalamay liajli illah lilikhlaas kaasaa fii sabiilillahi ah fii sabiilillahi kaas baa noqonaya marka cibaarada uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam waa hadal kooban ma odhan kaasi ma aha kaasi ma aha kaasi ma aha waxay keensanaysaa taasi tacdaad yacni marka anwaac badan la tiriyo marka lafdi jaamica maaha waxaa la weydiiyey kuwaasi miyay fii sabiilillahi keeba ka ah kuwa fii sabiilillahi keeba ka ah keeba jihaad ku sugan dabeedna wuxuu sheegay ka ku sugan si daabitka a loogu miisaamo waxayna ka mid tahay siyaalaha nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka wax ku bari jiray ka mid tahay oo yacni u sheegi jiray yacni hadal kooban oo macnaha kale ay ka fahmayaan yacni taas marka ay ka fahmayaan marka tan hadday marka gartaan kuwii kale waxay garanayaan inay ka midhan yihiin hadduu dagaalamayo ama istusnimo ama wax lamid a istusnimo haddii loo dagaalamayo waxaa soo aroortay in naar lagu geliyo xadiidkii muxuu sheegaya saxiixu in nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam saddex baa naarta lagu huriyaa oo ugu horeeya cidda naarta lagu hurinayo saddexdii maxaa ka mid ahaa saddex camal oo saddexduba khayr badan yihiin ayaa laynagu sheegay cidda la imanayso istusnimo ula imanaysa inay naarta gelayaan oo naarta la horraangelinayo nin markaa jihaadkii dagaalamay oo siduu u dagaalamayo gaalada ula dagaalamayay la dilay aakhire markuu yimaado wuxuu yidhaahdaa ilaahayow waan yacni dagaalamay adiga dartaabaan u dagaalamay ilaa laygu soo dilay markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaha kadabta been baad sheegtay waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi waana lagu yidhi naarta geliya mid kale waa nin qur-aanka yaqaanay qur-aankana aada u akhrin jiray kalaamullaahi baa ilaahay baray aadna waa u akhrin jiray markaasuu yidhahdaa ilaahayow yacni qur-aanka waan akhrin jiray waxaanu akhrin jiray adiga dartaa markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaha may been baad sheegtay waxaad u akhrin jirtay si lagu yidhaahdo waa qaari waana lagu yidhi horta naarta geliya mid kale xooluu ilaahay siiyey deeqsina uu ahaay waa bixin jiray markaasuu deedna wuxuu yidhahdaa ilaahayow meel kasta oo wanaag ku jiro waan ku bixiyey adiga dartaa baan u bixiyey mid wale wuxuu sheeganaya ikhlaas markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaha been baad sheegtay waxaad u bixin jirtay si lagu yidhaahdo waa deeqsi waana lagu yidhi naarta geliya marka hadduu jihaad xaqa ruuxu ku dagaalamo laakiin niyadiisu ay khariban tahay oo ikhlaas ayna ka ahayn muslimiintu waa ku intifaacayaan hadee gaaladii waa ka daafacayaa ya laakiin isagu waa ku cadaab mudanaya in allaha la yu-ayidu hada diina biaqwaamin laa khalaqa lahum mati xadiidka ay ku soo aroortay saxiixa ilaahay diintan waqtiyada qaar wuxuu ku taageeraa ku xoojiyaa dad aan nasiib diinta ku lahayn riwaayo kale waxay sheegaysaa in allaha la yu-ayidu hada diina birajul ilfaajir ilaahay diintan wuxuu ku taageeraa ku xoojiyaa waxaa loo jeedaa waqtiyada qaarkood yacni marka shaksi faajir ah oo faasiq ah marka qasadka in ikhlaaska lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa oo camalku inuu wanaag badan yahay kuma filla ilaa niyadana la wanaajiyo ikhlaas lala yimaado.
halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wa bixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka wa atubu ilayk.